السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت لي كحران AK production وين سلامي إن مال ما عندهم بيه وحاول مقال ما نصدقين إن مال ما عندهم بيه مقال ما نصدقين هذا هو حماي ما أنت واحد مقال كان إن كسر سمي حافظة مدق مدة ورديق لي كاره جد جايل مقال كان وحوك سابسين هاي إن ديجان كاس سيدوك على ترى مقال كان إن واحد جرا إن قف إذا كم إذا وداوداش إذا كم إذا إن قف كاس داوداش إذا كم إذا أيه وحوك إذا صو عصت أورجر إن صادو بدك مدة ورتنا بدأ ورتنا بدأ أول مركز ورديق لي الجري إن مركز سياس درت مقال كان وحوك سابسين هاي دك مداس إن سيدوك لنا وحان صادو بدونا ميلها وقف كاس إذا إدري هذا هل كان جوجنو وجد جعيل إن سأوجد أن اسمي القروح بدو يكويلان ديجان كان رنتي وديجان نظافة دي سأل لغة شقي تد رمجالة ديجان ما شاء الله سيفي عنا معنا سأوجد ودوين كذا وحول با وميل رنتي ما شاء الله إن مركا مغالك لنا وانسوا ذا خيار تشرفت له سأوجد أن هل كان دوا كان اسمي عشان أوجد أن اسمي عشان ما شاء الله ديجان كان رنتي ديجان قروح بدو وعي وحين كتر سنتي ديجان مدورت النبضة sida la ii sheegay de qalad tahay waa soo sheegi kartiin marka akhyaaray soo dhawaada channelka subscribe saara videoyadana like saaran baan videoyada like ta muqaalka muqaalku ri like fiican siisan ma sha Allah like ta labadii ila 200 la gaarsiiyo 200 meelaha la gaarsiiyo sidoo kale muqaalkan waxa ku arki doontaa isbitaalka jazeera isbitaalkan waa isbitaal caan ah baantiin oo dad kareem muqdisho dhamaantood ay wada yaqaanaan een sidoo kale waxa ku arki doontaan muqaalkan een barxadda een degmada Wardegle oo luuqa oo Faralaza meelo badan ayaad ku arki doontaa saaxiibyaal marka akhyaar ay waxa laga yaabaa meelaha qaar sida ugu dhawaaqay inay wax ka qaldiin ayaa laga yaabaa marka aad ugu xumaari ka socdo jiro een xaafadan waxyaabaha ugu heelay wax ka mid ah xaafada waa xaafad nadaafadeed heer caalami tahay oo laga shaqeeyay een waxa u maleynaa dad waxa degan xaafadan adiga isku xiran oo reer magaal aan faantin haddii hadda fiirisid laamiyadeeda si nadiif yihiin waayaha isambeenteen dhismayaashan hadda aragtaan waa dhismayaal hore marka waxyaabahaas dhimmalaha dhismaha dhimmalaha laakiin waxa ka hadlaya laamiyada si looga shaqeeyay ayaa aad iyo aad u sarreysa isambeenteen halkan kale hadda si ujeedeen halkan waxa ku yaala isbitaal jazeera laamigan waxa u moodaa in la dhaqay isambeenteen in la dhaqay biyo lagu shubaa maleysaa isambeenteen walaa hagaajiye macna waxa ka dareemay in xaafadan aad looga shaqeeyay laamiyadeeda akadareem kartaa banbeente wasaq malahan ashayn waa waxaan ku dhahay clean waa banbeenteen marka dhinacaan ku qabtay dhinacaan waa sababta dhinacaan kaamirada ugu soo aadiyay waxay tahay in la aragtaan isbitaalkan isbitaalkan marka waa isbitaal caana oo dadka aad u wada yaqaanaan hadda halkan waxaan ka soo leexanay wadada meesha checkpoint-ka ka soo leexanay dhinacaan kale marka xaafadii ayaan soo aadnay marka wadadan Faralaza ayaa lagu sheegay marka dhinacaan Faralaza ayaan soo aadnay saaxiibyaal marka waxaan rabaa yarka saaxiibkay oo jarnalka ku xiran ayaan waxaan rabaa hadda meesha uu diray inaan soo duubo hadda waa kana wadadii wadadan ayay saaranta meesha uu diray degmada Wardegle meesha qaaska barxadda uu diray hadda halkan sida uu jeedaa xaafado waa imfadeen xaafado u badan tahay dhinacaan markii la aado waa kana guryahan waxa baahan xaafadaha markii la soo galay xoogaa waxa waa mashidna laakiin meelaha kale aad iyo aad looga shaqeeyay xaafadan insha Allah laga shaqeyn doona faantiin laakiin waa deegaan runtii deegaan ahaantiisa qurux badan oo deegaan markii la dhaho waxa laga dareemaa dhismayaasha xataa u jeedaan ismaal yar yar aad soo baxay xataa u jeedaan meel waxa waa waxa kulli aad waa dareemi kartaa in meel deegaankan inuu horumar ka socdo waa iska fahmiisa faantiin marka hadda dowladu ku soconaa meesha masajidka yarkaas jeenal ku xiran waxa la yahay walaalkaas jeenal ku xiran masajidka ee meesha ku yaalo waa la xiray wixii ka dambeeyay macnaa mootada xagga ma dhaafi karto aniga badanaa moota wax ku duubaa marka saaxib horta meeshii waa imaaday sida u jeedaan horta meeshii waa imaaday barxadda ay dirta waa kana deegaanka ay dirta waa joogaa laakiin dhibaato jirta waxay tahay meeshii waa xiray ciidan waaye lama dhaafi karo meeshaas checkpoint-kaas xagga lama dhaafi karo laakiin barxadda ayaan kaamirada ku qabtay inaan macnaa cadeyn inaan tuso walaalkaas oo mar walba igu soo celceliyay meeshaas tag saaxiibo meeshaas ii tag isoo duub inaan meesha inaan tagay inaan cadeyn tuso ayaan muuqaalkan qaybtan ugu soo daray deegaankan aniga macnaha hadda hawl kale uma imaanbo inaan yarkaas muuqaalka walaalkaas aan u duubo bisaa u imaadan faahanteen tan kale iga soo gashay ma jirto faahanteen
marka masajidka u jeeda masajidka waxa rajaynaya in uu caan yahay ama walaalkaas uu fahmi karo ee masajidku kana saa u jeedid masajidkan inuu wax dareemi karo tan marka barxad waa tan marka halkan mootada ma dhaafi karto taasa problem halkan mootada ay dhaafto yani lam ogol in lagsi kalo halkan waa kana barxadii ay dirtay barxadii waa la dhistay wixii way isbedeleen faandeen meesha waa kana barxadii guriga laga wada dhisay marka halkaas lama sii dhaafi karo taasa marka caqabad nagu noqoto in halkan dhaafi karin marka iska soo laabanay laakiin iskoolku wuxuu ka dambeeyaa barxadda sida ay sheegay marka meeshii waa adkaatay inaan macnaha isku sii dhaafno hadii kalena waxay noqotay inaan kasoo wareegno xagga iskoolka gaadana gees kale kasoo duubno laakiin halkan waxaa ku cadeynaynaa in ay maanay deegaanka noo diray waana u jeedaan aad iyo aad ugu mahadsiyaa walaalkaas dhowr mar sidoo kalena waxaa la dhahay ballantu waa muhiim ma fahanti aniga waxaan ballan ka qaaday inaan meesha imaado wax walba ay ku qaadato inaan meesha imaado saas darteed meeshiina waa imaaday waxaa waaye meeshii ugu dambeynta waa imaaday fahantiin meesha checkpointiga inaan ka gudubna isku daynay waana u suurto geli weyday dhowr jeer isku daynay meel xiran waaye marka dadkaasaa la midna ana dadka mootooyinka wataa la midna mafahantiin haddii loo diiday annagana waana loo diiday mafahantin saas darteed waa iska soo laabanay marka muuqaalkeena maanta intaas ku saabsanaa waxaa arki doontaan hadda dhinaca kale waxaa arki doontaan wadadii hadda aan kusoo laabano kusoo soconay dhinaceeda kale ayaa rabna inaan tusno intuso insha allah aad iyo aad ugu maadsantiin daawashadiina haddana daawada dhinaca kale ee muuqaalka aad iyo aad umaadsantiin anigana waxaa idin leeyahay macsalaama hadda isbitaal jaziira ayaan kusoo laabanay marka waxaan rabaa laamiga dhinacaan ka duumaa dhinaca kale inaan geed jacayl dhinacan kale inaan duubo aad iyo aad umaadsantiin macsalaama.